السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيقة ياسمين واي كسو دبو عافل مدفيعا ما انت بفيديهان وحكو ساب سنها وان امها تنقايا شيق شيقي ناس او يوتيوب كلاقا وذي يقانو جانل كي سنة وحاربا انا اتكتين اسكون السوحرتين الادين ابا ياسمين وكسو السلانتي وينو كوم مهد علينيسا بدبادو جانل فيدي ساربا كودورت انا الا فرستين السجن و أمها تنقايا الحمد لله والشكر لله جانل كيس مركان هلاي بدباد جانل مركان هلاي وحسوستا إن أقري جانل كان و جانل كي أنا جا أم أباهنا نفس الديد وح أرك أنا أنت جر جراي المي أكرناي وإيش دنيا وح أرك أنا جا مل فلي أو هال شق كجر هذا شق هذا نجوا مانت أنشتو وحيالا بدن سبحان الله أنا كبرنا يا ما شاء الله تبارك ماركو هوريتو وإنا إلى أهدد آخر سنة بيدي قروح ده بضل وإسمي بسم الله الرحمن الرحيم وحان داوضي موقال تطبضني هذا الحيين أيا نارك ومعنا لحظوضة سيدا يسكوكو كتبينيين قاريكو قسليان قاريكو تشيستيسيان قار هذا الله يكبحينيان قاري ليا بين تمرك الصوماليات أيانك وهويني صوماليات أن في ليا مرايكرين يكون شحي وحاق بنين أن يعني صوماليا هين لكن مسلم وعطانا قبا يعني يوتيوب كقارهان يوميرها انترنت كعام بيكا تهويني داس وحيالا بدنو دمرك خسي يسو قريسا ينالو شقويسكا سيدا أن في ليا نين عطانا قبا لكن مسلمة سيدينو أرقننا نلوشو دوا ميد فرحادي يقصل كم موغضو أو إسكو فرحسن أو إسكو حيستا ما شاء الله مقال كمركسي بقوني داتكو مار بريهان دنب اسبوعاني هذا لهين وحاوهي هاوهيني داس ايا نينكي هذا كروسي اما كراسي كسو فريسي سي كاسا انتي هرتي سفريساتو ايا لوغيهي سسوقبتو ايا اردقيسا مر اترتريسا مرنا اي شمينيسا اي لغانيسا تاسا العجب dadkii ku noqotay gaar ahaan ragga arintaas aan markaa rabaa inaan ka mashquuliyo ragga iyo bulshadeena xogaa laga yaabo qiyaasku meel hoose inay ka fiiriyaan oo aan dhaho gabadhaasi dibkeenna ka nasatay haddaynu ragnahay rag Soomaaliyeedu waxaad leedihiin dumarkii Soomaaliyeedu sidan ma raggiina Soomaaliyeedu u sameeyaan waxaad u dhibaysaan waxaan idin leeyahay ana idin jawaabaya dumar jawaabtu ma baheli karaan oo adinka mar hore maskaxda ka qabsaday أنا وحيد اللي هي دمر كوا بير وحد قشتيد بين صوت فان هذا به دلادي النعيب يتشيد قشتيد سيدا سوية نكاني مركا مسلم كأهل لكن صومالي كأنا هين هوين إذا نسقى مال قشضي احترام بو أمو جيي سيدا موقتا كالقعيل يتعيل بو تصي احترام ينحريس بو تصي هوش والله قمان يو تصي أدونك ميزانك تعيلك لكن هدان لفيرين مصائب بدن با إيمانيس مركاسي أيضنا انتيو كلا ينك سائدثن كو قابشي هوين إذا قضح حتى تكو أبورت قضح بات كيريسا ننيو صوماليا خيالك يهود دادك كعب هداد لكن أبح يدوك أبورت أبح يدوك عرف بدن أيكو دلينيا نساؤكم حرث لكم بإله الله بيرتين واحد كبيرتات كقوصا أغلب كأنت إلهي من حريص تمو يعني الرجع الضمر ككعبنا يا أيها الصدا أقولي أيها حمانت كبيري أيها بهدلات بري أيها الله ترسك بلاوي وحنا نحن كاسك أي مادي مرك هوين إذا نجنا سطي ونك إلهي وسهلي وإيس فهمين وإيس جرسدين حود بتشوكتان ما كهرتان ما سك دافتان قويس كقروح بدن إلهي وسيادية ما حاسة إلا ضو قد جيسان دمر كصومالية وأدور هيسان دمر كصومالية هدي أي جورسان رج عن صومالية هين دمر كاس الرومانتيك نحريس كالكعيل بيشان لكن إن صومالية مرك جورس توحي نقطة هوين يقحن داء ساسة ترى هذا لكن سيدا سما واحد كبير تيد ويقفك وحد دانو بها النقطة هذا قحن داء كبير تيد قحن داء جورسان جورنا يسا كوي استعجز هذا حلال يا أخي وناك سو كبير تيد نكاسات جورنا يسا أرك عما هن إني هويني دو نينكي دا داعدو النقطة نينكونا داعدو النقطة لكن أنا وحاينو كنون لهاي بلش الله بيد قريما هنو عاصر ربما لغا يابها دي اللي سكرسة دا بالعب الله أركو داد كاسي وحي دريميان لبدا إسقبا إلها إسكو حلالي شو نسكي يقيمها لحظو دا كدعيو
waxa uu siyaadinayo oo kalgacaylkiisa aaminaada ayay fahmeen ilaa waxbay akhriyeen waxbay garanayaan. Ama annaga meelahan ku reeban rubama laga yaabaa fikrada kale inaan iska dhaadhicino sida tan hadda loo hadlay aanu hadalno, taasna arrin saxan ma ahan, waa arrin khaldan. Waxaa la doonayaa inaad ka fakartid shayga shayga aad ku xijinaysid. Mar walbana miisaan ha kuu yeelato noloshaadu. Gabadha Soomaaliyeed ee laga yaabaa inay nin ajnabiya guursato ee muslima inaynu daba dhigannaa laga yaabaa, laakiin inaynu xoogaa iska indhatirnaa macquula? Nin Soomaaliyeed oo gabar ajnabiya guursada xitaa iyadoo aan muslim ahayn inaynu iska indhatirnaa cududaaro u samaynaa laga yaabaa? Maxaa marka ka dhigay wixii xunba xaawaale maamaayahaas jaahiliga aynu madaxa uga saarnaa? annaguse ceebso ma lihin. ceebteennaa ka dhigtay iyo waxa anagu samaynayno inay haweenay Soomaaliyeed nin ajnabi ka ah oo muslim ba ha ahaade damacdo ay guursato. Waxay isleedahay alleelaha nolosha lutfiga ku dhisan iyo maaragtay caatifada iyo maaragtay deganaansha ayaad ka helaysaa halkaad ka weyday ee walaalkii Soomaaliyeed isku diinta haye isku midabka ay ka weyday ee dhahaya naag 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 kii ku hayay waxaadaad iyo mooyana cid kale waxba uma tarta ku hayay kii unbay ka xararta halkaasay gashay. Marka nolol cadaabay ka cararaysa nolol wanaagsanay gashay u daaya marka waxbaha dabagelinina meeshay rabaan ha iska shumiyeen, meeshay rabaanna ha fadhiyeen, waxay rabaanna ha isdhehaan. Iyagaa isqaba, waana isu xalaal, waana dadka muslimiinta isku faraxsan, caruurta isu dhalay, wanaagga bal noo soo gudbinaya oo dadka iyo qoysaska iyo dumarka hawlahaasi baray. Inta badan annaga waxaan ku fashilnay, fashilka ku galnay dad kalaan uga dhignay inay fashil ku galeen. Inta badan ceebteenna dadkaan ceeb uga dhignaa. Iyaga qofku markuu ceebtiisa ictiraafo, fashiladiisa ictiraafo, waa wadada iyo bilowga guusha iyo horumarka iyo qofka hore inuu socdo. Inda adeyga ayaa dhibaato keenay dadkeena haysta maanta, iyo wax kasta inay si fuduuliya ku doontaan oo ay bal ku faarfaaraan. Ujeedkaygu ma ahan haween inaan difaacay, laakiin waxaan difaacayaa dadnimada aynu in badan duugnay oo aan ka tagnay, taasaan difaacayay. Muhiimadaydu shaq asqaash ma ahan dadnimo wey, damiirka qofka alla siiyeyna loo daayo, noloshiisana loo daayo. waxa adiga araali ku tahay inaad samaysid. U malayn miya wax ceeba meesha inay ka muuqato ama dumar Soomaaliyeed lagu ceebayn karo inay kasoo bixi karaan? U malayn mayo, ilaa qof ceeb muu iska raadinaya mooyaane. Marka arrintaasi waa in aad mar walba adigu waxa kaaga faa'iideynaya aad ka qaadatay. Rubama laga yaa cashar inay dadka ku barayso dumarka Soomaaliyeed ninkiina ama raggiina saa u noqda insha allah, laakiin haweenay Soomaaliye waxaa laga inay tiraahdo asagu hadduu sidaas igsi ka daray inuu noqdaan uu noqonaya, waana waxay xaq u yeelan karto meesha ku jira. Marka dadka xuquuqdooda haduudsinina adinku xuquuqdiina markaasi soo saaray. Qof kale niyadda ha ka jabin adoo ruux kale niyadda u dhisaya, ruux kale noloshiisa ha burburin adoo qof kale noloshiisa dhisaya, oo nolosha ay noqoto qof inayna dulmi ka gelin, qalbigiisana inay jabin, noloshiisana nooga ciyaarin. Qof walbo noloshaada samayso, ilaahayna raalli geli. Meel kastaa joogtaan ba allah idin xafido. Barakallahu fiikum. Ya Rabbi, help us to establish a deen and make it mighty as it began. Ya Allah, be kind to us in what you decree and let us be pleased with what pleases you. O Allah, change the state of hardship for ease and help us with the wind of victory. Ya Allah, enjoin us in good and remove us from error. Ya Allah, increase us in dhikr, fiqh, and hema and all that brings us near to you. Ya Allah, increase us in the knowledge of the halal and haram and allow us to establish the halal and protect us from the haram. Ya Allah, we ask you to bless the Prophet and his family and companions and all that passed before us. O Allah, we ask you to count us among them. And Ya Allah, we ask you to help our Muslim people throughout this world and reunite us as one healthy body. Qadkamati salam. Alhamdulillah, khudbadu way dhamaatay, dadka way baxeen. Masaajidka rabo inaan kula qaybsado koodi hor marka la bilaabay masaajidkan. Alhamdulillah, waa ku xamdina anaga sababta oo gobolka aan degannahay masaajid dhan kuma oolin. Markaas wuxuu yiri Saalax, masaajid waa in aan ka gadanno. Maxaa helnay masaajid aan riiba lahayn? Alxamdulillah, wax lagu shukriya waaye. Markaan koo bilaabnay aniga iyo Saalax ilmaheena keliya ahayn, maanta 20 qof aan ku dukanay, wax lagu xamdiiso maa. Alxamdulillah, ilaahay wuxuu noogu dara jiko, ilaahay wuxuu noogu dara musqul. Maasha allah, ilaahay waa noo nimcay. Maasha allah, na wada dhaha alxamdulillah. Abahay
oo dhintay loo nuugaysto sadaqadaas loo bixiyey marka ay xasuusatiin bini aadan oo aabbahay oo dhintay ducadiina ku darow haddaa xasuusatiin insha allah tacaala. Wax yaraan kaaga taabanaya masaajidkan derbigan ilaahay weyno waaxida usaan weyn markan kooda hore gadana masaajidka maasha allah calaamada kristaana weyn aku taal rinjiyo kal nooc nooc amarsanay suleymaankiiga saalax soo qabtay waa wiil gabadha iigu weyn wiilka ku xiga waa markaa suur saalax rinji mari ilan saalax shaqaa laga sugaayay rinjigu wada mariyay gabadhayda weyn sabayna maasha allah iyadana thailand iyo markaas waxay kasoo noqotay ii sheeg spain iyo meelahaas markaasi rinjigaas iyadana iridaas marisay maasha allah haddana waxay soo gadatay geedkan saan ah markaasi calaamada ilaahay ee rinjigaas marisa ilmaha meelahan joogaan maasha allah waxyaalay qurqurxiyaan mugta hadda arag quruxdaas maasha allah daahaasna maasha allah iyadaa jikaday intu udhexaysa samaysa wiilay saalax is yaqaanaana wuxuu sameeyey usha iyo geedka lagu istaagay maasha allah tabaarakallah walaalkeena afrika joogo lacagtu soo dirsada wuxuu yiri kaarbadkan anaa la iga rabaa maasha allah kaarbadkaas kaleetana cidriis ahoo muslin ahayn ana siisa maasha allah iskaashi taal yar ma kufto hey alxamdulilah alxamdulilah washukr illah maasha allah tabaarakallah marka masaajidkiina maanta waxaa rabo inaan kula qaybsado sheekho marka aabbahay ama aniga i xasuusato duco noogu dar iyo faamiliyaasheena wa haddaana xasuusato insha allah insha allah. Marka maanta waa maalinta ku xigta jimcada sabtida waxaan kusoo noqonay masaajidka sheekhow haddii nala joogi lahayd xoolo badana nala qaban lahayd maasha allah haddii qof dhinto saalax waa inuu dhaqo haddii qof aroosayo saalax waa inuu nikaaxa suubiyo maanta waxaan qabnaa nikaax jiro oo soomaali ahayn of course soomaali ma ila degno laakiin ii sheeg nikaax leh hanoola sameeyay dhaheen marka anii saalax inta kusoo orodna masaajidka cuntana waxay dhaheen ma keenayno sababtoo ah mar kaleeto arooskeena baashaalayna marka gurigayga wixii yiilaan soo qaada waxay isiri yasmiina markii nikaax dhaco wax afka la gashtale keen waxaa ii yiili marka timir anaa saxanka idin tusi doono waxaa ii taala timir waxaan soo qaaday liin waxaan soo qaaday tufaax maasha allah ubaxaas maalin hore saalax xadiid ahaan iigu keeno iska jeceliya inuu ii keeno ubax ubax maasha allah waalidkiisa kusoo koriyay dukaan waxay leeyihiin marka waxaan ihi yasmiina wax laysii qaad marka saxanka makaad ma intusa insha allah maasha allah tabaarakallah saasaan u sharxay timir liin iyo tufaax tufaaxaas ii hara dooradeyda inaan u geeyo waa cunto meesha amala tuur tuuro marka dadku waxaa la qaybsanayaa maanta waa saan iyo ubaxaas dhiga masha allah namid apples thank you ashhadu anna muhammad rasulullah ya la salah يا لا سلام يا لا فلا يا لا فلا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله الحمد لله والشكر لله انت نكاح على السمينين دورا يمت مركا صالح وحو قو أنسد المساجد كان مركي عن قدنة وحو ده هاي صلاة كستو بنانكو إن لغو آذام وحافظ الدرس كون صفيرنا يعني قاركود وي ماذان قاركود وي مسلمين وحي ليهين محاوا وحاو تد كان معنتي شنجر وعاين سي عمل محاجر إليهن مركا نكاح وحيرا إذا لقيب سنة هدي إلهي ناقصة For everybody, from Adam and Eve till now. So it's something that God is pleased with when we come together and we make an agreement that we're going to support each other in marriage. And so this is making it public and making it an actual, you know, you're going through the actual steps to make this thing
a valid situation that's accepted by the community, and it's accepted between the two of you, and ultimately that God is accepts it, and to help you to get together that way. So one of my favorite signs from the Quran, and for our guests who aren't familiar, the Quran is the final revelation that was sent. It's like the Bible, but it was a revelation that came after the time of the Bible. And so in that, there's this message that was sent about marriage. It says, in the English, it's originally was sent in Arabic, but in English it says, "And among his signs is this, that he created for you your mates from among yourselves, and that you may dwell in tranquility with them, and that he has put love and mercy between your hearts. And verily in that are signs for those who reflect." And so this is, I always start all the nikahs that we do here with this ayat of Quran, because it first of all is a wonder. Alhamdulillah wa shukrulillah. Wa ila aragtin vidihi sa quruxda badan le, o sharafta le, o masha Allah ma'an, o qiimeynta, o qadirinta. Aniga markaan arko runtii waa ilmeeye, markaan arko vidihaas waa ilmeeye, waxaana ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala meel alla meeshaad joogtid ajir ha kaa siiyo, adiga iyo faamiligaaga iyo communityga ala noosha, Ilaahay kugu xifdiyo, aamiin ya rabbi. Wax alla waxa aniga ii samaysay oo niyadda ay iigu dejisay vidihaas, Ilaahay og sida aan dareemay. Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan kaaga tugayaa caafimaad, cimri dheer, iyo hoosha aan noo haysid adduuniya aqraban inay ajirkeeda ku heshid, insha allah, insha allah. Niyadda ii dejiso, ii qaboojise, waa mahadsan tahay. Qofka waxaa taa ugu horreeya ila soo xiriiro oo video qurux badan saan iiga sameeyey. Anigana markaas waxaan dareemay nimco, markuu culayska Ilaahay kaa qaado waxaad dareemaysaa raxmo, raxmada aan dareemay adduuniya aqrabo ka badan aan Ilaahay kaaga tooga. Maasha allah tabaaraka. Wax yar waxaan kula qaybsanayaa nolosheyda, wax yar yarays aan kula qaybsanaya sheeko, ee mar alla markaan xasuusato waa ku toogaa, markaan xasuusato ducadaada nagu dar, ducadaada nagu dar insha allah. Sheeko asalaamu calaykum. Meeshaana aniga ka shaqeynaani isaalaxba wellness center eh, marka waxaan la Yasmin hadda vidiyo maanta sameynin socaan dhahay meesha ka dhaqaaq. Asalaamu calaykum. Wa alaykum asalaam. I'm talking to the sheikh. Oh, asalaamu alaykum sheikh. Wa maasan tahay? Alhamdulillah. Saad tahay dhe sheikh. Sheikh, meeshaan waxaa lagu hayaa toobin. Maalin waxaan jeclaan lahaa toobin uu isku diyaarinayaa insha allah, haddii ilaah yiraahdo. Sheikhow, toobinta kasoo hadal, toobinta kasoo hadal muslimiinta soomaalida in ay isku daaweeyaan. Adaa diinta noo yaqaanee aba Yasmin, qolkaana dumarkay kala shaqeysaa maasha allah tabaarakallah. Marka baakadan inta saarana saalixa ii dhiibi alaaba ku guraayaa, waxaa ka maqan adiga lagu soo diri lahaa ila soo xiriir tu, waxaa waa meesha lagugu soo xirin lahay alaaba kugu jirta u saalix ku soo dhiibi ee toobinta nooga soo hadal iyadana insha allah tacaala. Maasha allah tabaarakallah. Qof walba adduunka joogta ilaah wixii khayr ah allah u sii saaciday, aamiin. Sheekh, adaan kaa warsugaynaa baakadaas wixii ku jirta ani shaab kuma lihi, saalixa ku soo dirooyo waa hadiyadaada, aan kaa warhelno insha allah. Haddii ilaah yiraahdo meesha lagugu soo hagaajin lahay, walaalahay kaleeto isku soo xira badbaado channel, adaa arki doonta faa'iidada aba Yasmin ay ka heshay iyo waxyaalaha nolosheyda aan ka bedelooyo maasha allah tabaarakallah. Adinkana janelkiisa taga subscribe kusoo bina, geedka guduudan gambaleen yaniisa kusoo baxay, nasha siinaysaa maasha allah tabaraka. Gabdhayaho, ani waxyaalo badan aan ka faa'iidooya maalin kasto video hal ama labu soo dhigaa maasha allah. Ka faa'iida, ka faa'iida. Sheekh waa ku salaamay, walaashay waa salaamay, faamiliga dhan waa salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dirayaa qiimeyntayda, qadarinteyda, mahadnaqayga iyo jaceylkayga aan kusoo dirayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Carmel Mallka oo Minnesotana waxaa ka helaysaa alaabteena 221 waa dabaqa labaad, abaay Faadima dukaankeeda cilaan iyo wax kasta maasha allah tabaarakallah. Waa kaasaa Carmel Mall 221-ka dabaqa labaad.
by Fatima Ilan, Waka stuff, Waka stuff, Carmel Molka, Masha Allah Tabarakala. Wakana Dukanka, Tawakal and Bookstore, Masha Allah Tabarakala, 24 Kunukuyala, Molka 24 Kadahayo, had that to say Dukanki said, Masha Allah Tabarakala. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركز توحل الأب ياسمين ألعبت هذا من الصوت انتهك هلا ألاقي هلايا. توني فورك هدا إمادو. توني فورك مولك هاي الصومالي ده هو كنا. نمبر كيسة أبو وحواي 153 مجدا A153 وحك استأك هلي سادو كان كيسة ما شاء الله سالي هديهن ويلش مجدا ألعبتو ده بوقت قرامك وحك استأك وأجد تلفون الجيدة هلا قشنايو علبت أبي ياسمين وقصة سجن وهايا ما شاء الله تبارك الله إنت كاتو سايا ويلش علبت أوفي عن وأوبن آيس قبلها كود أوفي عن تايم نيرليف أدون أنا كجر ماشة ما شاء الله تبارك الله صبوق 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 أبوه ماشي ما شاء الله تبارك قميص يا شو حد إنه وأجد ده